نہیں بڑا صاف بول تھا سنگ احمد استبل لگا گتا لگا گتا فلا انا کو ودی بھائی بو گئی ودی ہوا کدی گفتی وحال ودی گفتی حقيقة اغادي بان ودی گدی والله بعد يوم صدحات بكل مية من الله سومالي الله هنا ولا تو سومالي الله هنا ولا تو قد يد ذي شريتان كذا عدة ودانا هنا ولا با بشر غير ملول شعور آدي آد أقال يلاي جلسين درين كيغا مكو بكرو وحوين باي قابورتين آدي آد با مركا كواد ما تنتين مركا لواد marka labaad halkan waa halkii aan ku dhashay waa halkii aan ku barbaaray waa halkii aan ku raad qaaday waa halkii aan waxbarashada ka bilaabay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenka ay igu qaabileenna waan uga mahadcelinayaa kaambayn iyo olole maanta maanu ahayn oo kuurgal baanu ahayn kaambaynkii iyo ololaha maalmaha kulmiya waa dambeeyaan ixtiraam baynu siinaynaa ururada kalena taa qodobkaasaan ka odhanayaa talabaad siyaasadda gobol sanaag soo jireen baynu ku ahayn oo dadkii wax laga weydiin jiray baynu ahayn soo sidaa ma ahayn halkee laga maamuli jiray geedka muraadkiina waa ayaa laga maamuli jiray anigu haddaan maanta gobolka maamulana geedka muraadkiina waa ayaan ka tegay soo taa ma ogidin tala aan halkaa lagu goyni ma goodee horta taa qaata marka koowaad marka labaad xisbi xaakimka kulmiye soo maqli maysaan horena waa wala haydeen maantana waa muujiseen bacad baa taagantihiin oo taariikho dheer baan idinka sheekayn lahaa laakiin maanta waanan awoodayn wafdi ballaaran baa nala socota hablo qiimale baa nala socda garabkii haweenka xisbiga kulmiye ee baa nala socda degmada ceelof weyn waxaa nala socda guddidii kaambaynka guddida kaambaynka degmadan xubnahaan u soo xulay soo maanta ma aragtaan ma hargeysaan ka keennay xaggay ka yimaadeen muluul bay ka yimaadeen ninka kula degan ee kula jabadka ah axmed sablaale iyo siciid ayaalada carbiciyaalkoodu way idinla joogaan ninka ku dareemi karaa waa ninka uwadkiisa kula jooga nin meel kale ka yimi nin hargeysa ubadkiisa geeyey ama barbaro geeyey ama burco geeyey miyaa isku dareentiin billaa calaykum kuwa idiin sahan tegay waa kuwa kuwa idiin soconayaana waa kuwa kaambaynka maantana iyagaa idin hogaamin doona wixii wadahadal iyo shaqaa iyagaa ka odhan doontaan xildhibaano horaa nala socda guddoomiyii kaambaynka degmada oo dhan axmed siciid godanaa nala socda xubin ka mida waa nala socda xubnaha ugu daadayara ugu firfircoon jaamac cilmi ismaaciil baa nala socda kaadiriyiin kaleo xisbigu leeyahay baa nala socda waa mug weyn ee sidaa noo qaabisheen inay halkan ka hadlaan bay ahayde bacadkaa loo joojiyey ee aad iyo aad baan idinka mahadmaqaynaa marka koowaad marka labaad geedkii muraadkiina waa aynu tegi doonaa talada ku gorfayn doonaa taariikhdiinna iyo waxa aa idinku jeceshihiin annagu codsi baanu wadanaa codsiga aanu wadanaa dhegaysta reer mudow anigu codsi baa wataa codsigaa wataa waa maxay waa dhismaha madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan inuu mar labaad soo noqdaa baan doonayaa inaa ila dhistaan baan doonayaa inaa igala qayb qaadataan baan doonayaa aniga waa iga codsi aniga amar ma aha waxna idinkuma yeedhinaya garaadkiina inaan la tashadaa baan idinku yimi taasaa codsiigaa mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa waa sheekaysan doonaa bacad baa taagantihiin waxaanan ilaaweyn hooyooyinkay iyo maxaa ku yidhaahdaa hablaha aanu ilmaadeerka nahay iyo dhallinyarada aanu ilmaadeerka nahay ama waalidkai ah ee bacadka taagan si gaara baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa huluul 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 waa magaaladaydii magaalo layga warramayo ma aha baahiyo badan baa ka jira biyaha waxbaanu ka qabannay heeraan wadna haddeer inaan macaanayno oo aan mashruucii macaaninta laydiin bilaabay oo ogtihiin caafimaadkii waxbaan ka qabannay waa ogtihiin oo mchkeenni maanta si wacan bu idinku shaqaynayaa waxbarashada waxbaanu ka qabanaynaayo haddeer insha allah bismillaahi kariim iskuulkiina extension baa loo hayay oo loo samaynaya haddii aan la idmo hal walax baa dhinnaa walaxdii un baan halkan anigu ka ballan qaadayaa
هديه ويلين امبلاسكي انا كيليا سوي مغلي ميسان امبلاسكي امبلاسكي دقمد الولول انا كيليا انا قو احمد عبد موسى با كيليا اذي كا هل كان انا اذي كو كيليا تاسا كسو ريسان هديه الله ادنو لا لا نشو دوين اينا كسو دوين دقمد اذي قدوني ولول يا تكون على تاي يا كبر بارتاي يا ما ترى ملعب روتاي يا كوه هلال كشو دوو واه حسبك كل مياه ترى لهايا دم يدوها كشو دوو يا برصاب كبر الكاي احمد عبد موسى قدومي يا سو دوو ادير يا مضحبة كل مياه دهين يسو كشو دوو دقمدة ونول كشو دوو دقانكا كشو دوو دقمدة الطلعاتي يا كوه هلال كشو دوو أنا وحنا ما نبي نقدر نطلع كمية حتى كمدم، وكمدم دش حسب لي أعرها كمية قال، وحن أقول، وانسان تيوم وحن صوره الحقيقة، حقيقة حسب جاوي يكاسين قادرنا. أدي أدو ما تتين أدي أدو ما تتين أدي أدو ما تتين. أنا وقتني بايبو بيدي. وداني واي كدقة فبتي وحان ودقة فبتي حقيقة عن أغادي بان قدق الدين مالباب يوم صدحات بكل مية منها كل مية منها